السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. سيدو هذا سان تكنولوجي ولكن أفتح يسوع مركز المقال اسم. ما أنتوا حني قال دونا ما كوجو تجنة قريب تاني مقالة كتشنتا موحاف قال لو يرادو في ديتين. ما أنتوا حن قال دونا سيد الله تشتر مقالة إن شاء الله. أنا راح أسوق عشان دونا إن برنامج كنا استعمالهني ووندرشير في المورا. حنسوق هذا نيم مقالة صهم بلا عن دونا ينكو تشترنا. aan ku tijaabino insha Allah programkeeni marka sida tan u soo kacaysano waxaan sameyn doonaa waxaan hor soo aragnay habka loo soo galiyo kaliya oo garan sama filay marka xagan baad click siinaysaa waxa soo qaadanaysa muqaalada doon siina ku tixgareyno marka labada muqaal oo kalaan soo qaadanayna muqaalada sida tan marka soo qaadano waxaan keysan doonaa qaybta ini terminalka ama lagu talagalay in lagu jarjaro مقالدة كيف يحل هذا كيف بروجكت مقالدة سيتم مرة أوسق هذا إنه إن مقال مرة كتسمين إنه سو حد كتشر سا وحي عادو بعنة لا مرة خلال هذا سو كلام حسوا قوسه هري عمل قاعدة نسا وحي مارتي مهم كاي مارتي صح كنا بقى مهم ده هو إن حد كتشر تو وحي خلال هذا كتشر مقال كهجن عنده هكتشين سو سو أنا قاعدة وحي أنت هذا بعنة هاي قوي مو هكذا تو عم تشتريد وين تاسو مهمدو مقال كيني أنا مركز سو بلقرينه إن ثورة أو دمر كم بعاني روح لنا هاي سلام دمر كم بلعب إن تا كتر مركز واحد لدا إن تا مركز دوني شنو تشتري واحد مركز واحد هايلات كرين أي الماسك رعنا سام مركز سو صلب هلاي كرين ساك بعد واحد لدا ديليت كات كيبورد كات ثامن سام مركز سو تاسو تو كاغا بحياة بعدو لين عبود تركيا مركا ابان يمكن نو بلا كري مقال كيني هذا السلام عليكم ورحمه الله وبركاته كسلو ودا سان تكنولوجي ولكن عفتا يوسف مركا لي مقال اسب ما انت مقال كيني وا ما انت اوكي ايرر كلا صبحي مركا هذا واخا لهدهي انت اسو ما باهني هذا ما انت مقال انت هاي كتر ما انت مقال كيني وا ما انت marka hore waxaanu saarnay markii hore muqaal xaq horo ka bilaan bi error ka jiray error ka hore ayaan ka saarnay in mankana wuxuu dhexda ka jiray marka wax la sameeyaynaa ki markii hore meeshu ka bilaamay hal meel uu ka jarnay ka badii intii hore maan highlight garanay saasan u delete garanay in mankana maadaama uu muqaalka gudisa ku jiro laba meelood labada korne oo maartay error ka kooban yahay labada dhinac baad ka kala jaraysa marka markii hore xaqasa ka soo jarnay xaq ku dhamaanay markii error halkaas ku dhamaanay marka halkiina waxa taabanaysa calaamadan cut marka u sii gudagasho muqaalka wixii dhexdiisa calaamadaas taabanaysa maqaska ama soo kalena maqaskiina xagga split ka xagga noo yaalay ayaa dooranaysa marka maqaskiina asay noo dooranaysa ka badi intaas uma baahnin baa leena waa intay error ku dhex jirtay marka waxa doonaysa delete maanta waxaan marayna cashirkeenii afa maanta waxaan kaali doonaa cashirkeenii saddexaad ee ku saabsan muqaal hagaajinta okay error kala soo baxay error kaasna waa halkaas marka waxa la taabanaysa hadana maqasiga dooranaysa ka badi wax leedahay intii noo halad kara sidii si leeg delete taaba marka markasta oo aad muqaalka aad wax ka jirto hadaanu yaalin qaybta audio track ama xagga hoose lagu tala galay codka aanu noo yaalin cod kale ma sameeyno inuu isku yani isku dhobo salaadii error ka dhex saarto muqaalkii ima ka isku durkaya oo yani madax isla galiya sida saxda ah isku dhigaya marka kale yani xagga hoose audio track uu cod ku yaalo waxa noqonaysa inaad maartay aad su'aalo aad inaad adigu riixdo oo meesha giso aan tijaabino salaam waxaad tijaabinaa inaan kala jarno marka aad kala jarayso codkii muqaalka kala reebiso waxaad dooranaysaa red click baad dooranaysaa muqaalkii kadib waxaad leedahay detect audio ama waxaad taaranaysaa control alt d marka waxaad markay noo taabo marka wax noo kala saaray codkii iyo muqaalkii hadda codkii wax noo galay xaggii loogu talagalay audio track muqaalkii wax noo galay xaggii loogu talagalay video track marka balaan isku daynay inaan error ka dhex saarno tii waxaan ka hadli doonaa casharkeena saddexaad ee ku saabsan muqaal hagaajinta ama waxa afka galaad lagu yiraahdo video editing waxaan ka hadli doonaa imma inta oo aan misii baan salaan doonaa inaan ka dhex saarno labada dhinac ka soo jaro silsilad aan leenahay marka inaan jarno
waka muqaalka uu kala haray oo space-ka saraymka tan beligreeno een shaashada madaw ay noqonaysaa marka waxa noqonaysaa inaad kan soo jiido aad marka kan saataad haduu codku iyo muqaalkan nimka tajarisan isleeyahayna waxa noqonaysaa inaad labadooda intaad highlight gareyso aad saa ugu dhex saarto marka oo demartay salaan xaqay nooga soo jaro inaad martay labadooda soo highlight gareyso marka saataas uu isku ururaya oo marka isleeyihiin haddii kalena waa inaad haddii cod iyo muuqaal hoos yaalaana inaad labadaba meeshaad ka jarayso oo aad labadaba aad jartay noqonaysaa labada angle baad iyo ka kala jaraya si aad markaa labada ruuinta u xaalad gareyso aad saa ugu saartay noqonaysaa markaa runtii waxa weyn inaad fahanto markaad muuqaalka meesha habka loo jaraayo iyo meesha laga jaraayo muhiimadda waxa weeye inaad kow dhegaysanayso maadaad raadad muuqaalkii waan jajaraya wixii qaladaan ka saaraya mana dhegaysanay wax soo possible ama marka waxa weeye kow inaad maaragtay muuqaalka dhegaysato oo aad ogaato error kastaba inaad dhegaysi dhammaantoodaba samayso oo marka hore ugu horeyn marka editka la samaynayo intaan wax kale la samayn muuqaal kastoo la hagaajinayaba waa la jarjaraa wixii khaladna waa laga saaraa firstina kugu horeysaba marka waxaad na ogaataa ugu horeyn shaqada ugu horeysa aad qabanayso markaad muuqaal hagaajinayso waa inaad wixii error aad ka saarto ama wixii khaladaada wax muuqaal kastoo aad aragto ama haysa noqoto ama barnaamijka aan noqoto muuqaal kastaba ama imika laftigeeda barnaamijka aan duubayo muuqaalka aan duubayo markaa wax kastaba khalad bay yeelanaya oo qofku dow bilaadan uu khaladishiisu badanyay marka qofka editka yani editorka hagaajinaya muuqaalkan hagaajinaya ayaa looga baahan yahay in wixii khaladaada unuu ka saaro isagaana shaqadiisa tahay marka waxaa muhiima inaad haysato programkan laftiisa aan ku shaqaynayno loo yaqaano Wondershare Filmora haddaad haysana inaad muuqaalka tan aad daawato wax badan ku tarmaysa laakiin waxaa muhiima inaad wixii daawatay adoona bal laftigaaga isku daydo aad iga daba samayso muuqaalka tan aad ka faa'iidaysato runtii ayaa wanaagsan aan ku rajaynayaa haddii aad dhamaysato course-kan inaad noqon doonto free editor adigoo samayn kara muuqaalo runtii aad u qiimo badan runtii fadlan haddii aad nagu soo cusub tahayna nagu soo biir oo ku mid noqo daawadayaasha Sun Technology oo hel muuqaal kasta waa soo gelino mahadsanid